waxaa la ogaaday wakhtiga uu imanayo ra-yisul wasaaraha itoobiya abiy axmed jamhuuriyadda somalilan isaga oo ay gelbinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidamada waddankaasi waxaana uu tegi doonaa goobo dhowr ah oo ka tirsan somalilan abiy axmed ayaa soo dhoweyntiisa si weyn loogu diyaarinayaa magaalada hargeysa ee caasimada u ah somalilan iyadoo ay tahay markii ugu horraysay ee mas-uul masabkan leh iyo meeqaamkani uu soo booqdo saddex iyo soddonkii sannadoodi ay jirtay waana tallaabo mooraal jab ku noqon doonta mas-uuliyiinta magaalada muqdisho iyo diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee waddanka soomaaliya haddaba maxay uga dhigan tahay somalilan booqashadan taariikhiga ah muxuuse yahay ujeedka safarka ra'yisal wasaare abiy axmed warbixinteennannah ayaynu kusoo koobaynaa lix iyo tobanka bisha janaari ee labaatan labaatan iyo afar ra-yisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa kusoo wajahan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan sida ilawareedyo hoose ay u xaqiijiyeen warbaahinta xoogaalah waxa uu imanaya iyadoo ay gelbinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee wadankaasi iyo ciidamada somalilan iyo kuwa itoobiya oo isgarabsanaya ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqashadiisan taariikhiga ah ku tegi doonaa قبطة اي سومالي لان كاك رايسي اي توبيا ايو او او اندا ايو الوساري ابي احمد اي مغالا ده هرگيس اي سومالي لان يو حام با ابي احمد اي او حا اي كسو بيگ ميسا صدح يو صدن كي سنة اي سومالي لان شرتي اي ادو آنو اي من مسهول نو وانا تلابة تاريخية اي تاريخية او sannadka labaatan labaatan iyo afar ayaana si weyn xeeldheerayaasha siyaasadda ah iyo diblomaasiyadda falakeeya waxay u saadaalinayaan inuu somalilan u noqon doono sannad ay horumar weyn ka samayso siyaasadda arrimaha dibadda sida oo kalena hesho aqoonsigii ay u soo xusul duubaysay saddex iyo soddonka sannadood warbaahinta xogogaal sida ay u xaqiijiyeen ilo sirdoon oo diblomaasiyadeed ra'yisal wasaare abiy axmed oo aan la shaacin safarkiisa ayaa waxa uu ku qotomaa saddex ujeeddo oo waaweyn oo somalilan iyo itoobiyaba ay ugu jiraan dana siyaasade waxaana kow ka ah sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiiska taariikhiga ah ee itoobiya iyo somalilan ay wada galeen soomaaliyana ay sida weyn muraaljabka uga qaaday heshiiskaasi oo la tusayo ama se lagu dhafoor taabanayo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada muqdisho inaanay waxba ka bedeli karin marka uu ra-yisal wasaare abiy axmed tallaabadan qaado lix iyo tobanka bisha koowaad labaatan labaatan iyo afar waxay somalilan iyo itoobiyaba si wada jira ugu diyaargaroobeen falcilinta ka soo noqon doonta tallaabadaasi ra-yisalwasaare abiy axmed ayaa booqan doona goobaha ugu muhiimsan somalilan iyo sida oo kale bagcadda iyaga sida gaarka a looga kireeyey oo ilaa iyo hadda aan somalilan iyo itoobiya midna si rasmiga u shaacin وحا قلبنا ايه ريس الوسالة ها ايه مدحوينا كمورية دا سومالي لان ديارة دا ها قماتيقا او كعاه ايه توبيا ايه عيدا مدى ملاتيريقا ها كمورية دا سومالي لان كواسي او سيقار اللو عطا دونو امان كودا كو ايه نباد قليا دو دا ما داما او ودن کا سومالي او او عقا چولين ايه سيد او سياسة ديت كو يهي هشيس کا تاريخيقا قولب کالبادي او كو وچهان سفر کا ريس ابي احمد ايه اعتراف کا ايه اقوسي لان

وقت كان حاضر كان أي صحيح دين هشيس إسكاشي ودين على الدفاع يوم متجن عصي لامبر صدق سيد عينه ولد يدو الماسية ديد أو حقيقيين ورباهن تحقق المدحونة هالجمهورية السومال اللي عن هي عبدي يرئيس الوزراء أبي أحمد أيه أي وجوك اعتماء السفر وضن كإمارات كأي كهرين عصمات رسمية وأنا طلابا كليو كتاه وريرين دون تم مسؤولين تصومالي يدو الماسيين تكوها ولن دعوذها كلا كأهشيس كيتوبيا يصومالي لان labadan tallaabo ee weji-gabaxa siyaasadeed ku noqon doona mas-uuliyiinta magaalada muqdisho ayaa waxaa la filayaa inay dhacaan kuwaasi oo guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed u ah jamhuuriyadda somalilan